waxaa santarka garlo gobe ee degmada warne raga dhagax dhigay boarding waxbarasho iyo hoolka shirarka oo ay maalgelinayaan qurbo joogi ganacsato ka soo jeeda santarka garlo gobe ee degmada warne boardingkan ayaa yeelan doona qaybihiisa oo dhameystiran sida waxbarashada chiefka iyo cuntada boardingkan ayaa noqon doona mid faa'iido badan u leh bulshada danyarta ah ee ku dhaqan qabaleyada iyo santarada ku hareereysan santarka garlo gobe waxaana ugu horeyn goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah qurbo joogta ganacsato dhagax dhigay hoyga waxbarasho iyo hoolka shirarka ee santarka garlo gobe saddexaad laba kun labiyo toban tirsiga Ethiopia waxaan dhagax dhignay hoolkii shirarka ay ku shiri lahaayeen bulshada deggan centerka iyo sidoo kale boarding schoolkii lagu xareyn lahaa danyarta u dhalatay deegaankan. Waxaan ognahay inta badan dadkiina abaaro ay ku soo noqnoqdaan, dadkiina xoolihii ay ka dhammaadeen, saa darteed ay tuurayeen ciyaalkii adagoon haysanin waxbarasho iyo arrimihii aasaasiga ah kale. Saa darteed iyo ujeedadeenu waxay tahay dadkaas in loo helo walaalaha naga waxbarasho tayo leh iyo hoygii iyo cuntadii inay meeshana ka qaataan oo ka helaan. Saa darteedna dadka oo la tartamaan dadkoodana wax u taraan ayaan ku talagalnay. Marka waxaan soo dhoweynaynaa, aadna ugu bogaadinaynaa madaxda santarka, bulsho weynta ku dhaqan iyo odayaasha maamulka wax nagala jooga degmada oo dheer uu ka mid yahay madaxafiiseedku. waxaan leeyahay soo dhoweyntan fiican ee qiimaha badan ee nagu qaabishaan. bismillaahi raxmaan raxiim. magacayga waxaa la yidhaahdaa maxamed shuukri siraad shaqaligaas. waxaan ka mid ahay dhallinyartii isku xilqaantay inay dhagax dhigaan hoolkan iyo boardigan loogu talagalay magaalada garlo gobe. ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa magaalada garlo gobe shacabka ku dhaqan oo markii koobaad si fiican noo soo dhoweeyey, marka labaadna noogu deeqay dhulka aad aragtaan annagoon wax lacag aanu ka bixinin nagu wareejiyey, aguna waxa geestooda bogaadin iyo hambalyo u soo jeediyo qurbo joogta iyo ganacsatada shacabka rayidka ah ee ku dhaqan santarka garlo gobe ee degmada Wardheer. bismillaahi raxmaani raxiim. magacaygu waa Mataan Cali Deeq, madaxafiisaadka waxbarashada degmada Wardheer. waxaan soo dhoweynayaa dhallinyaradan iska isu xilqaantay ee dhagax dhigtay hoolka shirarka iyo boardingka hoyiga waxbarashada danyarta ay u dhagax dhigayaan, kaas oo wax ka qaban wax ka bedeli doona tayada waxbarashada iyo tirada wax ka bedeli doona. waxaan soo dhoweynayaa, waxaan leeyahay qof kasta oo dhallinyaradaasi isku isu xilqaantay in lagu dabadaydo, layskuna tuxalajiyo, lagana qayb qaato qof kasta ka soo jeeda santarka garlo gobe. haddaan nahayna degmada Wardheer, waxaan halkan ka soo jeedinayaa ama ka cadeynayaa dhanka naga aadan inaan ka qayb qaadan doono, hadday tahay wacyigelin iyo hadday tahay abaabul ka dhallinyaro ahaan. waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa xubnaha isxilqaamay ee maanta dadkan heer guuraaga ah ee xoolihii wax walba ka dhammaadeen qaabkii waxbarasho tayo leh u heli lahaayeen isku xilqaamay. aad waxaan ugu mahad celinayaa aqoonyahanka iyo ganacsatada iyo maaragtay dhallinyartan isxilqaamay ee nagu soo booqday santarkan garlo gobe, iyaga oo qiimeynaya oo danaynaya dadka danyarta ah ee maaragtay halkan jooga ee waxbarasho la'aanta ah. markii horena iska xoolo dhaqatay iyo reer guuraaga ahaa, haddana markii xoolihii iyo wixii ka baabeen magaalada soo galay, aan helin waxbarashadii maaragtay si qaabkii ay u baran lahaayeen iyo tayadoodii ay ka maqan tahay, isu xilqaamay inay u abaabulaan boodan waxbarashadii iyo cuntadii iyo jiifkii loogu diyaariyo. anigoo magacaygu yahay Cabdi Dhuubane, aana gudoomiyaha qabalaha, gudoomiyaha santarka garlo gobe, waxaan soo dhoweynaa dhallinyarada dhagax dhigtay boardingka iskuulka iyagu iskeed soo abaabushay, baan soo dhoweynaa. Sidaan Cabdi Xarago, wararka telefishinka Star, santarka garlo gobe ee degmada Wardheer.